مامول كديجان كدار السلام وهرك عيو قدومي كحجين كأمنجي السياسة ضي سراكيل عيدنا يا وحى إيمان تكرمير كنت جينا قابتي هابين كهر قرحة حجنا وكدا عيس لمرك السنة ورر كي كسو قادين دجالي هنك ترسن حركة ذا الشباب بربر حجنا يا كم وقنا يا قريه كأجدوا قابت قرحة يورر كوكدا عي وحنا قدوميها إيه لاميه أمنجي كل دونا إلا سعودي كرمير كل دون كبحيان وحيلا ذا سو جارتي قابيه كأجدوا قابت قرحة وكدا عي وحنا الأركي بربر أدو حجنا وكم وقنا يا قريها إيه اسمياشي كل دونا كأجدوا قابت قرحة وكدا عي قرحة سو أها مد وين أو جلافتي نلاش ضد يسدو كله هنتي بدن أهل كاسي كأجدويد محمد جدو شاكر قدومي كحجين كأمنجي السياسة دا ديجان كدار السلام أيام مركي كرميرك وصائل هذا كدب نلاها الله وحقونا كور بحية قصارها كل الدوان كذا شيء قرحة سي يسدو كله ورر كتوس كأها أهل كاسي هبين كور كدا عي هل كان وقبتي وح كدا عين أدو جدا ilaa inuu anigu guuleeyay oo cadawgi sida ay naga rabeen naga ma yeelan een alxamdulillaah shukr rabbi caalamiin hadana waxa u taaganahay goobta amnigeena inaan sugno qof kastana waa dhimanay oo ayad quraana lagu sheegay kula nafsan daaqatul mood laa istaqdimuna saacatan walaa istaqruna qof qof dili kartana ma jirto habi inuu raagtay waa aragteen wixii nagula soo galay baawartii qaraxa iyo sida noola galay iyo ilaahay kuma samadiiday afar dhinac nagala soo galay waan iska caabinay aadan iskaaga celinay waxaana aad iyo aad amniga hadda uu sugan yahay deegaanka waad aragteen goobihii far badan aad idin soo marsiiyey waad aragtaan amnigana intii aan nool naho naf nagu jirtana amniga waa sugaynaa intii mid baaqi naga yahana waa joogaynaa amniga deegaankana waa sugaynaa ti qarax ka dhaca waa kana gaarigiida waxbad la wado jidkan ka soo galay halkuu ku qarxana waad saas ilaahay kuma samadiidiye dad shacaba oo wax gaarayn waa jiraan waan u gurmanay dadka shacaba islaabeennimaaba xataa guryaha qaar inta u gurmanay aan ka bixinay dad shacaba kulley tirooyin badan oo waxaa jiraan tirada hadda muxuu ahay ma sixi karo sababto waxaa jiraan dad kalento oo reediida lagu qaadaa jiraan oo dhinaciiga lagu qaaday marka haddii laakiin annaga inta aan xaqiijiyo aan hubo dhaawacu waa 13 gaari qarxay gaari liilcalaabi oo buuxuu ahay gaari liilcalaabi ahay gaari madowa liilcalaabi ahay weliba ida waxbad lagu wado qarxay halkaan aan ku qaraxo wallaahi wax saas hadda saas u badan ma jiraan hal wiiloo naga dhintay iyo wiil kaloo naga dhaawaco dhaawacooduna aad u fududah maana wax kale hadda u dhibaata oo saas u fog ma jiraan aan kaloo aan jeclaan lahaa in deegaanka dadka ku nool inaan iskaashanno sidaan cadowgan iskaaga dhici laheen cadowgan runtii ummadda soomaaliyeed oo dhan oo cadow u yah ma ahan mid dowlad keliya cadow u ah ummaddii masaakiinta hadda waatanaa si u baabaada hantidooda loo baabaashay waad aragtaa waxay galasadeen ma jiraan dad iska degan oo iska shacabo iska masaakiino guryooda iska degana sidaan u baaba'ay ciidamada amniga dhammaan ee deegaanka waxaan farayaa in amniga la iska kaashado amnigana aada loo xoojiyo ummadda masaakiintana aada la waxyeeleen waxyeelada ummadda masaakiintana laga ilaaliyo cadowgana aada loo tumaan oo rajeynaa maamulka deegaanka daarusalaam iyo saraakiishii laamaha amniga ee goobta ku sugnaa ayaa waxa ay sheegeen in aad loo adkayn doono amniga isla markaasina ay ka hortegi doonaan fal waliba oo liddi ku ah amniga deegaanka iyagoo bulshadana ka dalbaday in ay la shaqeeyaan laamaha amniga si loo xaqiijiyo amniga deegaanka daarusalaam xasan kaafi xaaji maxamed shabeella tv deegaanka daarusalaam muqdisho shirkadda hormuud telekom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimeyn dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega anfac balaas xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada 0.5kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo
saddex boqol oo farriin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus-kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta afar gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 afar gees kadibna raac tilmaamaha